السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Adverb waa falkaab. markaa falkaab waxa uu awood siiya oo kaabaa ficilka. Definition: adverbs falkaabadu are used waxa loo isticmaalaa to modify verbs in wax lagaga bedelo ficilada, prepositions meelayaasha, adjectives sifooyinka, or another adverb amaba falkaaba kale. Kinds of Adverb noocyada uu u kala baxo falkaabku. markaa halkan waxa inoo yaala noocyada uu u kala baxo falkaabku waanaynu dul mari doonaa maadaama aynu midmid qaadan doono una fahmi doono insha Allah. halkan wuxuu inoogu soo horeysiiyey Adverb of Place, adverbka ka hadla meelaynta. Adverb of Time, adverbka falkaabka ka hadla waqtiga. Adverb of Manner, falkaabka ka hadla habka. Interrogative adverbs, falkaabada markaa ka hadla su'aalaha qaab su'aaleedka. Relative adverbs, falkaabayaasha ka hadla xidhiidhada. Adverbs of Affirmation and Negation, adverbs falkaabada ka hadla markaa affirmation caddaynta qirashada and negation iyo diidmada. Adverb of Degree, falkaabaha ka hadla heerka shay markaa taagan yahay. Adverb of Frequency, falkaabaha ka hadla isbeddelka xaaladeed. marka aynu guda gallo iyaga oo aynu midmid u qaadan doono. Adverb of Place ayaa inoogu soo hormaray. marka Adverb of Place answer the questions wuxuu ka jawaabaa su'aalaha where, halka, and they are waxayna kala yihiin here, halkan, there, halka, up, xagga sare, down, xagga hoose, near, u dhow, everywhere, meel kasta, nowhere, meel laba, etc. iyo wixii raacaynta. Examples, tusaalayaal: I live here, halkan aan ku noolahay. Here marka waa halkan. She is up there, she is iyadu up there, halkaasay joogtaa. marka up maxay ahayd? waa falkaabii meesha, marka meel buu ka hadlayaa. There are Somalis everywhere in the world. There are waxaa jira Somalis, dad Soomaaliya baa jira everywhere meel kasta ka jooga in the world adduunka. I am going nowhere, anigu meel laba uma socdo. Nowhere ayaa markaa Adverb of Place. My house, gurigaygu, is very near to the school, waxa uu u dhow yahay oo aada ugu dhow yahay iskuulka. waaye halkaa markaa maxaa inoo muuqda near inay tahay Adverb of Place oo meel ka hadlayso falkaabii meesha. marka haddii wax lagaa weydiiyo Adverb of Place waa inaad sida tan u fahanto oo uga falceliso. Adverb of Time, falkaabaha ka hadla waqtiga. Answer the questions waxa uu ka jawaabaa su'aalaha when, marka when wax lagu weydiinayo oo kale. And they are waxayna kala yihiin today, maanta, yesterday, shalay, tomorrow, berri, early, xilli hore, soon, si dhaqsiya, immediately, hadda, si dhaqsiya leh, ago, ka hor, after, kadib, before, ka hor, still, weli, now, hadda. Examples, halkan tusaalayaashii inoo muujinayay Adverb of Time ayaa markaa halkan inoo ah. waayahay maxaa tusaalaha koobaad u yahay? tusaalaha koobaad wuxuuna yidhi I am going to do this job today. I am going to do waxaan samayn doonaa anigu this job today, shaqadan maantaan samaynaya. Today markaa maxay noqonaysaa? Adverb of Time weeye. Did you go to school yesterday? iskuulka ma aaday shalay? I get up early, waxaan kacaa xilli hore. He did 2 years ago, he did wuxuu sameeyey
2 years ago, 2 sano ka hor. Write to me soon, ii qor oo aniga ii qor soon si dhaqsiya leh iigu qor. There are still some honest people. There are waxa jira still weli waxa jira some honest people dad daacada in this world adduunka dad daacada ba weli ku noolba markaa ka wada still ayaa markaa halkan ku jirta oo adverb of time markaa ah. His father did few minutes after the accident. His father abihi did wuxuu sameeyey few minutes waxoogaa minida ah after the accident shilka ka bacdi. Markaa after ayaa halkan inoogu jirta oo ah falkaabaha waqtiga. Before the war dagaalka ka hor buu yidhi we used to reside waxaanu deganaan jirnay reside markaa waa deganaanshiyo in the city magaalada ayaanu deganaan jirnay. halkan markaa maxaa falkaabka ku jira uu yahay waa before oo ka hora. Adverb of Frequency falkaabaha ka hadla frequency oo markaa isbedelka ah. These adverbs falkaabayaashani answer waxay ka jawaabaan the question su'aasha how often sidee buu badanaa waxaan markaa ugu dhacaa and they are waxayna kala yihiin always badanaa usually caadi ahaan often marmar seldom marmar dhifa twice laba jeer never marnaba sometimes mararka qaar once mar rarely marmar dhifa. Examples marka halkan tusaalayaasha aynu ugu soo galay I always say hello to her. I always badanaa waxaan idhaahdaa hello to her iyada ayaan hello ku idhaahdaa markaa la hadlaa. marka always ba halkan ku jirto oo ah adverb of frequency. We have exams twice a month. We have waxaanu yeelanaa exams itixaamo twice a month bishii laba jeer. Twice markaa waa laba jeer waa adverb of frequency. I sometimes go shopping mararka qaar waan dukaamaystaa. Sometimes markaa waa adverb of frequency. We never spoke to him annagu lamaanu hadlinba. waayahay never markaa halkaa inoogu jirta oo ah adverb of frequency. We usually stay at home. We usually badanaa stay waxaan joognaa at home guriga. I seldom see her marmar dhifa baan arkaa seldom markaa waa marmar dhifa. Ethiopiaanku rarely get rich marmar dhifa bay taajiriin noqdaan markaa rarely ba halkan inoogu jirta. My mother hooyaday used to see me in jail waxay igu arki jirtay hooyaday jeelka once a month bishii mar. Adverb of Manner halkan waxaan ugu soo galnay falkaabii ka hadli jiray habka. These adverbs falkaabayaashuna markaa answer the questions waxay ka jawaabaan su'aalaha. Some of them qaar ka miduna waxa weeye bravely si geesinimo leh, falsely si doqonnimo leh, clearly si cad, well si wanaagsan, slowly si aayara, badly si xun, quietly si xasiloon oo degan, completely si dhammaystiran, quickly si dhaqsiya leh, loudly si aada, frankly si daacadnimo leh, etc. iyo intaa wixii raacaa. Adverb of Manner markaa horta waa intan. Examples bina yidhi halkan tusaalayaashii. I am very well anigu aad baan u wanaagsanahay. Very waa adverb of manner. He fought bravely waxa uu u dagaalamay si geesinimo leh. Bravely marka l iyo waydan israacday ayaa inoo muujinaya waanu ka fududaanayaa kulay dabcan kuwii hore oo isagu waxa uu leeyahay calaamad u gaaraba. She ran away quickly waxay u carartay si dhaqsiya leh. Don't speak loudly aad ha u hadlin ha qaylinin. The war ended completely
dagaalku waxa uu dhamaaday si dhammaystiran. We understood these lessons clearly. We understood waan u fahanay these lessons casharadan clearly si cad. marka kan imika anigu kulay maba tilmaamayo oo sababta aan ku tilmaamay waxa weeye falkaabka marka ah adverb of manner ku waaba u dambeeya badana waxaana raacda ly majority. marka aynu ku sii socono many businesses ganacsiyo badani become waxay noqdeen bankrupt badly kuwa si xun u kacay. bankrupt marka waa kicid badly na waynu isla garanaynaa oo dabcan waxay ka turjumaysaa adverb of manner. The students ardaydu were doing the exam quietly. were doing waxay sameynayeen the exam imtixaankii quietly si xasiloon si degan. I am speaking to you frankly and honestly. I am speaking to you waxaan kula hadlayaa frankly si daacadnimo and honestly. marka labaduba waa adverb of manner waa falkaabi ka hadli jiray habka. marka af Soomaali hadaynu ku yara micnayno micnaha ay afkeena ku yeelanayaan I am speaking to you frankly hadii lagu yiraahdo waxaan kula hadlayaa si frankly waxay noqonaysaa waxaan kula hadlayaa si kal iyo laaba. marka frankly and honestly micnaha ay markaa yeelanayaan waa sida interrogative adverbs falkaabayaasha su'aalaha. These adverbs falkaabayaashani are used for asking questions waxa loo isticmaalaa su'aal weydiinta and they are waxayna kala yihiin how sidee when goorma where xagee why sababtee. examples tusaalayaasha how is he waa sidee isagu. how markaa waa xaalad ba qofkii laga wareysanayaa waana interrogative adverbs waa falkaabayaashii su'aalaha. where do you live xagee ku nooshahay why are you here maxaad halkan u joogtaa. marka why baa imika ah interrogative adverbs. when do you get up when goormaad do you get up aad kacdaa. when ba markaa interrogative adverbs. relative adverbs falkaabayaasha ka hadla xiriidhada. these adverbs falkaabayaashani are used to connect waxa loo isticmaalaa inay isku xiraan the subordinate clause jumlada hore ee markaa subordinate-ka to the main clause iyo jumlada muhiimka and they are waxayna kala yihiin where xagga when goorta why iyo sababta. marka imika hore waynu soo aragnay when where why hase ahaatee jumlada marka lagu dhex jiro ayaad ku qiimeynaysaa halkan marka meeqaamka ay ka leedahay ay ka haysato. halkan marka examples binidi tusaalayaal this is the restaurant kan waa hotelkii where halka we had dinner last night halkan marka ka cunay cashada kan waa hotelkii aanu ka cunay cashada. marka labadii jumladood waxa isku xiray falkaabaha relative-ka marka xiriirka sameynaya ah where labada jumladood lagu sheegayo hore iyo tan dambe kala weeye subordinate iyo main. the reason why she left the reason sababta why she left ay u tagtay isna clear macada. marka why ayaa muujinaysa xiriirka ka dhaxeeya labadan jumladood oo ah relative adverbs. there are times when joking is not possible. there are times waxa jira waqtiyada qaar when joking halkaas oo aanu kaftanku is not possible aan suurtagal ahayn marmar aanu markaa kaftanku furnayn baa jira marka when baa isku xidhay. this is the seat kan waa kursigii what I used to sit on waa halkii aan fadhiisan jiray marka kursigan waa kii aan fadhiisan jiray. where ayaa isku xidhay oo markaa relative adverbs. the reason why you are here is unknown. the reason sababta why you are here aad halkan u joogtaa is unknown lama garanayo marka why baa isku xidhay labadii jumladood. Adverb of Affirmation and Negation halkan waxaan ku qaadanaynaa falkaabaha ka hadla
ogolaanshiyaha iyo diidmada. These are words like kuwan waa weeraha sida no maya, not may, never maya, yes ha, surely hubaashi, certainly hubaantidii. Markaa tiida waxa loogu dhawaaqayaa da, certainly baa markaa la odhanayaa. Hardly si adag, definitely si qeexan oo waadixa, which are used kuwaasoo loo isticmaalo to express inay markaa sheegaan positive waxa positive-ka ee markaa la ogol yahay, and negative expressions iyo waxyaabaha laga hadlay ee markaa diidmada. Examples tusaalayaashii: do you speak English? Englishta miyaad ku hadashaa? Yes I do. Ha. She has never seen a lion. She has never seen may arag a lion, libax may arag. Marka never ayaa ah affirmation and negation adverb. Marka halkan affirmation baa mise waa negation, ma diidma mise waa ogolaanshiyo. Never waa diidmo, yes si horana waa ogolaanshiyo oo waxay noqonaysaa affirmation. Tan kalena negation waa yahay I hardly know you, si adag baan ku garanay. Marka waxa weeye si weyn baan ku aqaanaa. I don't like this place. I don't like ma jecli this place, meeshan ma jecli. Marka waa diidmo. Do notna waad ugu dhawaaqi kartaa halkaa, hase haatee don't baa lagu dhawaaqaa badanka. Adverb of Degree halkan waxaan ugu soo galay falkaabii ka hadli jiray degree oo markaa ah heerka. These are words waa weeraha like sida extremely aad, very aad, too aad ama si lamida, almost, fairly, almost, badana ama si aada, enough si ku filan, partly qayb ahaan, only keli, etc. iyo wixii raaca. Examples halkan tusaalayaashii baan ugu soo galay. He is extremely coward. He is isagu extremely coward, aad buu fulay u yahay. Extremely marka waa aad. That is very big jump. That is taasi waxa weeye very big jump, waa boodo dheer. Marka very baa adkaynaysa oo ah adverb of degree, halka horena extremely baa ahayd. This is too hot to drink. This is shaygan markaa shaah buu ka wadaaye, too hot aad buu u kulul yahay, to drink si loo cabo. Markaa shaahan lama cabi karo, wuu kulul yahay. Too baa markaa muujinaysa. I was almost tired to it. I was almost, anigu almost si markaa dhammaystiran, si aada baan tired u daalay buu ina yidhi, to do it oo aan uga daalay inaan arrintan qabto. The man was fairly tall. The man ninku was fairly tall. Isagu si xaqa buu u dheeraa ma noqonayso, laakiin macnaha ay leedahay waxa weeye aad buu u dheeraa. That is enough. Taasu way ku filan tahay. Taasu waa enough, waa wax filaanshiyo keenaya. Marka enough baa muujinaysa inay tahay adverb of degree. He is the only son. He is isagu the only son, waa wiilka keliya I have aan leeyahay buu yidhi. Marka only baa muujinaysa keli oo ah adverb of degree. halkana waxa inoogu dhamaaday falkaabaha oo dabcan u baahan ku celcelis iyo eegitaan. Marka waxa jira applicationno ka hadlaya adverbka oo kale si gaara oo waliba ku siinaya inaad samayso isku hagaajin arrangement, inuu kuu weydiiyo qaab su'aaleeda waxyaabo noocaas oo markaa naftaadu markaa challenge ay ku heliso, taxaddi markaa tartan ka bacdi markaa ay si wanaagsan uga dhismayso. dabcan waxaana wanaagsan inaad raadsataan applicationada insha Allah. dhammaantiinna waa idin salaamayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum.